daawada yaa qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii uu Cali Dhinac Cabdulmasiid oo 22kii bishii Luulyo 2019 oo markii la yaraamajkeen falanqaynta dunida waa ahad qaybtan waa qaybtii labaad daawada yaal Amalek Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walba oo caalamka kaga sugan tahay waxaad ka helaysaa adeeg kufnaan iyo amaan ku dhahantay dhammaan ka faa'iideysoo adeegyada Amal Group sidoo kale waxa ay dhahay qiimaha weyn ee wararka caalamka ka tirsanayaan oo soo socda horta qadar falanqayn ku saabsan arrimaha ugu dambeeya arrimaha Soomaalida ee ay ka mid tahay arrinta dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ay aad uga dhaxfaneed sidoo kale ay jirto markaasi dhaxbood kale oo ay sameeyaan maamulada qaar ku hadaba sida aynu labada soconno dawada shaqiimaha leh waxa jiray in dawladda Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyay ay magacowday guddi loogu yeeray guddiga wada hadalada ee wada hadalada dab u heshiisiinta ayaa leeyahay dab u heshiisiinta kelmadda asa la doortay ama la xushay ayadoo taas ay ka dhigantay inaan horay si dhaba loo wada hadal ama si dhaba loo heshiinin ee leeyahay arrimaha Somaliland ayaa gudiga loo magacaabay en sidoo kale waxa jirtay tan iyo intii gudiga la magacaabay in ay hadal kala duwan ay ka soo baxaysay dhinaca Somaliland ka hor hadba intan wada hadal gudiga wada hadal loo magacaabin Somaliland waxay aad iyo aad si badan ugu eedaysay dawladda federaalka ah ee gaar ahaan xukuumadda hadeerto ama maamulkan uu hadeerto taladiisa hayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Rasaar Xasan Cali Khayre in aysan wax doox iyo dan u haynin in wada hadaladii la sii aan baqado isla markaana ay u muuqdaan inay jid kala qaadeen balse tan iyo intii wada hadalada ama arintaas jawaabteeda ay noqotay in la magacaabay gudi wada hadalada waxa soo baxayay arrimo taa ka duwan dhinaca Soomaaliland hadaba dhinaca wararka dhinaca diblomaasiyadda arintan ay ka qosayso ayaan rabaa inaynu idila wadaago oo in badan oo warbaahinta Soomaalida ahi aysan arrimahaasi ka hadal iyadoo warbaahinta Soomaalida inta badan ay faafinayeen ama ay gudbinayeen weerarka iyo warceliska dhinaca jawaabaha ah ee labada dhinac kale imaanayay hadaba xogaha dhinaca cadaaladda ah waxay sheegayaan arintan in ay bariyihii ugu dambeeyay oo dhan ama bilihii ugu dambeeyay oo dhan ay warwareyntooda iyo xoojintooda ay wadeen beesha caalamku waxaa la sheegay in arintan in ay gudi wada hadalada la magacaabo ama si kale u dhe in wada hadaladii Somaliland iyo dawladda dhexe dib loo furo waxa aad uga shaqeynayay dawladaha loo yaqaan daneeyayaasha arrimaha Soomaalida ama arrimaha Soomaaliya waxaana jiray in arintaasi ay hakad gashay ama hakadka ugu badan ee dhinaca ama pressure ka dhinaca beesha caalamka imaanayay uu yaraaday tan iyo intii la ceyriyay safiirkii qaramada midoobay ee hore ama wakiilkii qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya Nikray Haysam taasoo la sheegay inay hakad gelisay laakiin waxa la sheegay tan iyo intii ninka cusub ama safiirka cusub ee James Swan la yiraahdo la magacaabay in dardar xoogan ay beesha caalamka gelisay sidoo kale waxa la sheegay in dawladaha Britain iyo dawladda dalka Mareykanka ay arinta aad dabada uga riixayaan waa dhinaca wararka dhinaca diblomaasiyadda arinta ku xeeran waxaana la sheegay in labada dhinacaba waa dawladda dhexe iyo Soomaaliland labadaba waxaa loo sheegay in wada hadalada sida ugu dhaqsaha badan loo furo isla markaana caalamku ay doonayaan in wada hadaladii dib loo bilaabo oo dib loo furo lana yareeyo hadalada kale iyo dhinaca kale cad fadeynta iyo dhinaca hadalada adag la isdhaafsanayo taa iyadoo ay markaas dawladda federaalka ay ka jawaabsay ayay gudiga magacowday waa sida wararka sheegayaan iyadoo cadaadiska dhinaca beesha caalamka uu yahay biyo kamar aan iyo xogo madax banaan oo aanu ka helay markaas ila diblomaasiyadeed oo aysan muhiimayn haddii aanu midin magacowno isla markaana qarkood la cadeeyay inay tageen magaalooyinka Hargeysa iyo Xamar oo ay geeyeen markaas go'aamada iyo waraaqo ku saabsan in la doonayo wada hadaladaas beesha caalamka maadaama ay lacag siiyaan labada dhinacba oo ay lacago adagtiin wada keenno inuu san ilaahad isfar xor ahayn loogu yeeray in ay wada hadaladaasi runtii la furo hadaba taaso waa dhinaca dadajinta gudiga la magacaabay arrimaha ku xeeran hadaba sidoo kale waxa isweydiin mudan bariga hore waxaanu naqaanay oo aynu maqli jirnay mar walba 30kiisana ee dalka Soomaaliyeed burburay ama dawladdi jilbaha dhulka ku dhufsatay umad diira ay kala yaacday mar walba waxaanu arki jirnay faragelin xoogan oo inoo si istaba joogana lagu hayo marxaladaha faragelinta ee dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed lagu hayay waxay u baahan tahay barnaamij gaar ah in dib lagu eego nabarrada loo geystay iyo ficilada xunxun ee ka dhacay dhulkeena iyo bahdilaadda ay nagu sameeyeen dawladaha dariskeena la Ethiopia ha ugu darnaatee en waa waxyaalo aynan ilaawi karin waxaa kamid ah in bariga hore la arki jiray in 10 kooxood iska soo horjeeda Ethiopia hub ka soo wada qaada jiray dhowr maamul oo iska soo horjeeda Ethiopia dareysi ciidan ka soo qaada jiray dhowr maamul oo iska soo horjeeda arsiyaasi iska horjeeda maalo bashir dib heshiisiina Soomaaliya lagu qaba jiray dalalka dariska Ethiopia dhowr jeer lagu qabtay Kenya ayuu ogeyn ki ugu dambeeyay Djibouti sidoo kale ay ka mid ahaa marka mar walba waxa muuqa jirtay in faragelinta dalalka reer galbeedku ay isticmaali jireen ayagu isku quuri waayeen inay inaga toos inoo farageliyaan maadaama
يعني وحين نوصل دري ترين توبي كان يجوا حسن اللي نوصل دري هذا واحد مدة لكن كارلوس كعيا فريجلين تحوها هذا يرتوح أي سوق ده هير أي دلك ووينا أرنت صوتنا يعني وحنا إيمانا سواء استراتيجية هذا اللي قلي هي دلك يو دلك سومالي دلوقتي هنا هذا يرت دارين أو مضو هذا يرت آدي آدو دارين تاس مركب وحي إن توصينا صح إن مرول با إن أنا والله الله ضد يوم كله إنه شيء جيّن إن أبو مركّن أصلاً بدحليني أصلاً عقلك وقصّار نقان ولي بدتك وحنك الله يا دتك وين أيجو مدير داب كده هي ولي عقلك وكم صار نقان أرين تونا هذا نقوله هيدين جد هو استدّ سوقي ما هدو الله والله فريست الله والله الله وصمالو أرين تودا أيجو سك كابن أقوى والله الله أنا مسي يعني نبا أقوى والله الله أنا ده وحبذنا يس بدل لها لكن أرين تيا طبعا وحيسكوب بدي شيء waxa loo yaqaan siyaasadda Soomaalida waxay noqotay waxa loo yaqaan boodido kale boodida waxa maray dadka qaar way garanayaan Soomaalida ay xoolo dhaqatay boodidu waxa weeye waa ay isayaan ciyaalada ama dhalinyarada maaragtay kureyda ah ee galjiraha ah iyo loo jirta oo isku caayaan 12 maanta gabadh yar iyo wiil yar baa iscaayo aan sa arkaynin oo boodida isku haya oo runtii aan wada aan is arkayno wada fariisanaynin baa 12 maanta halkaas iska caayaan marka siyaasadda hadeerto u dhaxaysa Soomaalida gaar ahaan tan hadeerto dawladda dhexe iyo Soomaaliland boodidaas ayay u muuqataa sidee ugu muuqataan waa idin fasiraya waxa jira in garnaqsi saxaafadeed ay arinta ay noqotay oo qolana hargeysa ka soo hadlayaan afriyada ka saar hargeysa ka soo jawaabay waliba dhinaca Soomaaliland waa trapel baa loo arkaa waa trap karkaarka ayay weydaaratay haday tahay xisbiyada mucaaradka ahaa oo si gooni gooni ah oo kala hadlay haday tahay dadkii caadiga ahaa ee ayagu siyaasiinta sheeganayay haday tahay dawladdi ama dadkii madaxda ahaa ilooma kala harin yaani qof walba wixii kraankiisa uu arinta ka yiri kadibna waxay noqotay Soomaalida inay warbaahinta isugu jawaabto inkastoo dawladda Soomaaliya iyada lafkeedu ay urbaahinta Soomaalisay arintan oo qayb ay ka tahay arintan garaqsiga aan urbaahinta kaliya aan u heli karaa noqotay garaqsiga urbaahinta la isku marinayo hadana waxaa kala jira in ay taasi dhinaca urbaahinta bulshadana aad looga si qayb qaatay urbaahinta caadiga ah ee Soomaaliduna ay uun faafinta iyo u kala gudbinta wararka noocaas oo kala ay runtii ay xoojiyeen maamulka Soomaaliland in ka tirsan baa hadlay xamar mid ka tirsan baa hadlay wasiir kala soo jawaabay mid kala soo jawaabay mid maam mid kala ka hadlay mid kala soo hadlay intaas uun bay noqotay laakiin dad yaani dhaxdhaxada ama si wacan u fakaraya oo yaani arinta si maartay in aqliyeysan oo miir qabta u weelaya oo ka hadlay aad iyo aad bay u koobnaayeen waxaan maray laba qof ama saddex ama laba wax ka badan kamay hadal dood cilmiyeysan oo dad yaani miir qaba oo arimahan ayagu aan ka eegaynin heerkulka qabyaalad iyo bursi iyo caro weli lama dhaxgeynin oo runtii dad miir qabo caadi ah oo stable oo wax bartay oo arinta dajiyo oo oday si oday tilma uga hadlo oo labada qoloba qol walba waxa xaq u leedahay u sheegal arintaas looga ma hadlin hadaba hadayno in arinta soo horino laba arimood ayaa hadirta meesha ugu waaweyn meesha yaala mid waxa weeye dhinaca Soomaaliland waxyaalaha ay ku dacwinayaan ay gudigan ay ku diidan yihiin midna waxa weeye gudigan waxay u taagan yihiin lama gacaabay midna waxay noqon kartaa oo aynu ku fasiri karna ujeedka laga leeyahay horta marka aynu soo koobno gudigan iyo shakhsiyaadkan loo magacaabay Soomaaliland siyaabo aad uga duwan bay uga hadashay qofna way uga hadleen oo dadka qaar kood waxay uga hadleen qof dhaliilo ila heer shakhsiyadeedana wala soo gaarsiyay oo dadka qaar wax qof walba wax lagu dhaliilay gudiga markaan anigu background kooda wada fiiriyay yacni taariikhdooda markaan wada fiiriyay qof qayb ka ahaa waaxihii gaarka ahaa ee dawladdi Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre waaxihii gaarka waxaan ka wadaay waraa dhinaci difaaca haday tahay gashaandhigii military iyo Corneilo ama lagu tuhmayay dagaaladii inay qayb ka ahaayeen sokeeye ee wadanka ka dhacay markaan background kooda fiiriyay waan ka waayay waxa ugu dhawaa taliyaha ciidanka booliska arimaha booliska halkaasuna wuxuu noqonayaa boolisku wuxuu raaca dhinaca raidka inta badan dhinaca raid ku raaca laakiin marka noqoto dagaaladii ama saraakiishii ama korneeladii ama wasaaradii difaaca rag ka shaqeynaya dhamaantood kuma jiraan warag wada maartay civil ah oo wada maartay raid ah oo shaqooyinkoodu wada raid ahaayeen haday wasiir ahaayeen hadaysan ahaynba in arintaas marka waa arinta ugu daran ee Soomaaliland ay shakhsiyaadka gaarkood uga cabatay arinta kale ee Soomaaliland ay ka cabanaysa waxa weeye in ay dadka qaarkood ay leedahay wixii ka soo jeedaan deegaanka Soomaaliland waxyaalaha qaarkood lagu sababeynayo walaal maadaama dadka deegaanka ay Soomaaliland ka soo jeedaan asbaab ay anaga noola garnaqsadaan maba taalo taas waxa ay noqon kartaa marka
arin yaani aan xaqiiqada ka tarjumaynin bay noqon karto marka siyaasada caadiga laga hadlayo iyo xaqiiqooyinka waaqica ee dhulka ka jira taasaas ma aha si loo garnaqsado waayo waxa wada hadlaya de qabiilo ma yaani hadda Soomaaliya si hadalka u dhigtay salaahan in rag qaar kood waxa lagu wariyay haybtooda garan waayay yaani waxay muujinaysaa in ay Soomaaliland dhinaca qabiilka wax ka eegtay dad leh wana arkay xataa nin xil dibaana oo senator oo Soomaaliya ka hadlay arkayo ku mahmaahay oo yiri shaxda marka ay marka laba qabiil isqabtaan buu yiri rag la diraa rag wanaaga doonka iyo xaalad diraa arintii dhinaca qabiil bay Soomaaliya marka ka eegtay marka arintan waa dhinac mabda marka dhinac mabda aan ka eegna qofkan meesha doonaba ku dhasho ama baladweynaha ku dhasho ama balad haa ku dhasho ama berberaha ku dhasho ama buuhood la ku dhasho mabda ay Soomaaliland ku doodeyso ee ah anagu Soomaaliya waan ka goonay intii si kale mid ka soo horjeeday umbu ku doodaya wuxuuna ku masalaa cidda magacaabtay ee dawladda haddeerta talada haysa ah ee uu ka tirsan yahay ama loo looba gartay inuu gudiga ka mid noqdo adiga marka inaad isku mashquulsan maaha meesha uu ka soo jeedo waxaad isku mashquulinaysaa mabda aan adigu aad aaminsantahay ee ah waan go'ayaa inaad kala doodo isaga inaad kala doodo laakiin meesha ay laba qabiil ku hadli maayaan oo runtii ay Soomaaliland haday ayuu leedahay in yaani waa arin qabiil day waa gaar marka adduunkan mabaadi baa lagu wada hadlaa ee lagu wada hadlo qofkan halka uu ka soo jeedo waayo qofkan wuxuu aaminsan yahay yaani hadii ay Soomaaliland leedahay ay bixin kale haday leedahay Soomaaliland dhamaan dadka uu qoyo ka soo jeedo ee aaminsan in aysan Soomaaliland go'in oo aysan ka go'in Soomaaliya inteeda kale xuquuq maraha ay ku hadlaan cod maraha taasuna waa cadeynteedii u baahan tahay inay sa u hadlaan ayuu baahan tahay waxaana taas dimuqraatiyad taas aan noqonaysa marka in ay dad badan marka ay ka baxayaan marka Soomaalinimada oo gobolo badan ka baxayaan waxaan arkay aarahadii laga soo gudbiyay gobolada qaar sida gobolka Awdalo kale dhamaan waxaan oran karaa 199 dadkii aarahada laga soo duubayay waxay u dhimrinayeen inay doonayaan wada hadalada Soomaalidu inay wada hadasho in la isku yimaado ama halka la baxo ma yala kala bixin dadka qaar kood yiraahdeen laakiin in ay doonayaan in la wada hadlo marka dhamaan dadka gobolka awdal ka hadlay ee mikrofoonka la dhax qaaday oo waliba aan lagu darin gobolada Sanaag iyo Sool aan lagu darin oo aan lagu darin qayb ka mid ah gobolka Togdheer sida buuhood loo kale aan waliba aan lagu darin marka dadka sidee macnaha marka ay noqon karta sidee noqon karto in la fikro maaho dadka in la waalo maaha waqti waa in si xaqiiq ah loo wada hadlo mabda'a aad wadatid adigu kuma dabiqi kartid dadka qaar kood sidoo kale maamulka iyo dawladda ka jirta ee madaxweyne farmaajo ka madaxda ka yahay ee ka jirta xamar waxaa lagu qaybsaday qaab beeleed yaani dawlad shacab soo doortay kama jirto xamar oo cid kasta waxa noqotay shacab soo doortay kama jirto 4.5 waxa leeyahay Soomaali wax lagu qiibi 4.5 ka dhamaan dadka ka yimid wqooyi ee halkaas ku sugan dawladda si qabaailka Soomaaliyada kale ula simin yiino waxa uga qaybsaday marka dhamaan dadka wqooyi ka tagay oo dhan ma wada waxay noqonayaan marka waxay noqonayaan miya dad aan waxba la weydiin aan waxba la joogin xuquuq aan lahayn dadka kale ee gudaha joogay mabaadiida aaminsan in laga wada hadlay waxaan laga doodana madadan waxba xuquuq lahayn bay noqonayaan taas dooda Soomaaliland marka sida ay u saxi lahayd waxaan Soomaaliland halkaas waxaa la gudboon ayagu inay muhiimiyadda saaraan mabaadiida oo mabaadiida laga wada hadlo laakiin waxba shakhsiyadeen qof yaani aysan ayagu qofkan wuxuu aaminsan yahay qofkan soo qofkaas haysan ma hata hadii la dhaho salaahan hadii gaar looga cawdo kala shakhsiyad meesha ku jira oo laga yaabo inay dhibaato gaaray dadka u geystay deey maxaa loo wada hadlaya loo garnaqsanaya waaba la isdilay Soomaa soo wixii laga wada hadlayaa soo dhibaatadii ma hadii aynu isdilay oo dadku isdireen oo aynaan wada hadal oo wada la sugu imaanin oo aan la isor fariisan sidee loo xalinaya marka isdilkii waligeen ma muuxin taagana bari wal isdil lama taagna karto waynaan heshiino Soomaa oo aynu isdhageysano oo kabina waxaaga adigu aan dhageysano sawaliga muuxin taagana kanu oo lu ka yimid kanu wuxuu ka yimid burco ma soo gali karo meesha ta mabda'a ayaa u baahan in laga doodo taas halkaas kaga tigi dhinaca dawladda federaalka hadba ayuu soo jeesin in waxaan doonaynaa dawasho qiimaha leh in aynu inagu talooyinka ay bixinano ay noqdaan talooyin iskuna dheeli tiran kuna fadhiya yaani waaqac ku fadhiya mar walba waaqac haysta dhinaca dawladda federaalka hadda salaahan madaxweyne Muuse Biixi oo kale wuxuu ku tilmaamay dawladdan maxamed cabdullaahi farmaajo inay tahay dawladdii ugu xumeyd ee abid soo marta xiriirka marka noqoto calaaqadka labada dhinac ay soo marta waxaa jira marka waxyaalo badan oo dawladda dhinaceeda lagu eedeenayo oo ay ka mid tahay dhinaca in ay cunqabtayno adeegsanayso oo runtii ay dhinaca xoolaha oo kale ay faragelisay ayaa soo baxaya inkastoo dawladdu doodeedu ayada ay gaartay oo leedahay anagu xoolaha si kale kuma nafar gelin warqad oo hal qaataan nili haddana yeelka hadii aan warqadii la qaadan
dawladdu u maleeyay inay xaq u yeelanayso in ay dad Soomaaliyeed xoolahooda ay fariigeliso xoolo tagay oo wadan kale tagay oo dad Soomaaliyeed leeyihiin oo hanti Soomaaliyeed in la cun qabateenayo at the same time hadana la yiraahdo gudi wada hadal iyo wada hadal ayaan furanna taas waxay noqon kartaa arin yaani orana sadex gacan hoosana waan kugu feeriya gacan sareena waan ku dhiibaya dadku arkaan taa marka waxaan aaminsanahay dawladda hadii ayagu ay doonayaan dhimirin ay doonayaan isku soo dhaweyn horta marka oo horeysa waxyaalaha muhiimka ah iyo waxyaalaha nolosha aasaasiga ah dadka u ah sida deeqaha loo yaqaan oo humanitarian ko kale oo dhinacaan xuquuq maartay ayo dhinaca bilaadnimada ah oo kale iyo haday tahay yaani dhacdooyinkan xoolaha iyo ganacsiyadan iyo hawooyinka wada iyo waxyaalahaas oo kale in ay la fududeeyo marka hore sadex jacayl noocaas oo kale ah de laba bilaabo ama tanaasulad xitaa laga sameeyo waxyaalaha qaar kood ilaa waxba la isku soo dhaweynayo marka dawladda iyadana runtii ama dawladda dhexe iyadana gacdinacna gacanna way ku dhangadeenaya gacanna way ku heshiinaya ayada lafkeedu ashaafla time bay u muuqanaysa taasna dawladdu inay kala cadeyso ayay u baahantaa inkastoo wasiirka xugeenka koobaad reesweerka xugeenka koobaad ee dawladda federaalka uu arintaas si kale isagu uga hadlay isla markaana uu sheegay inuu aha go'aan laba dawladood u dhaxeeya oo dawladda Saudi Arabia iyo dawladda Soomaaliya ay ku soo heshiiyeen in dhamaan xoolaha ka imaanaya dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya ay waraaq caafimaad haystaan haddana waraaq caafimaadka idaa in barbare la geeyo oo barbare la siiyo oo loo fasaxo oo dal la siiyo ayay ahayd in hadal kalaba la galiyo ayadana maaha in waxa kale oo meesha ku jira marka oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabno in la isla fahmo oo arinta ugu badan ee daawadasho qiimaha leh laga yaabo dadku inay isweydiinayaan oo ay tahay yacni in laga yimaado oo afkam laga sameeyay ay tahay waxyaalo waxa jira heshiisyo iyo socdaalo ay Soomaaliland sameeyso runtii socdaalada Soomaaliland iyo heshiisyada Soomaaliland ay gasho waa laba nooc socdaal waxyaalana waxyaalo iska maaragtay aan ahayn de waxde toosa oo de calaaqada toosa dalalka ama Soomaaliland iyo dhexmara iyo dal kale oo caalamiya waxyaalo waxyaalo kale oo Soomaalidu isla wada taqaano oo dhamaan maamulada oo dhan ay sameeyaan oo sida deeqaha sida waxbarashada scholarship loo yaqaan oo deeqaha waxbarashada wada aragtay dhalinyaro meel walba Soomaaliya ka timid ba adduunka hada loo kala dira oo maaragtay waxaas oo dawladda ayay tahay inay fudayso marka waxyaalahaas oo dawladdu inaysay soo hortaagin oo waxa laalay wixii basic necessity ah ay hoodan waxyaalahi yaani muhiimka oo ahaa aday waxbarashada tahay aday deeqaha tahay aday tababarada tahay aday dhinaca caafimaadka tahay aday will co scholarship aday quota aday uga safaarada wax uga baahday tahay waxyaalahaas oo dawladdu inay iyadu u sacayso oo ku orodo oo ay soo dhaweeyso oo ay dadka u soo dhaweeyso oo ay dadka ku soo jiidato oo ay muujiso inay dawladdi meesha ka jirsa ahayd baa loo baahan yahay waxa jira waxyaalo badan oo xitaa xilligii siilaanyo way ka saxeexeen ay ka saxeexeen dawladihii hore ay ka saxeexeen runtii hal arin baan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego siilaanyo iyo musabbihi marka la barbar dhigo waa laba nin oo kala dambeeyay madaxtinimada ku kala guuleystay oo nin walba doortay ona walba dadkiisii doortay marka si xaqiiqo looga hadlo deegaan salmi ah nabadgelyo lagu soo doortay runtii laba nin oo dhinaca siyaasadda aad ugu kala duwan bihay Siilaanyo wuxuu ahaa nin yacni wuxuu ahaa siyaasi ah oo rugcada ah oo yacni ah dadka kooban ee Soomaalida ah ee maanta nool ay jeen goynta siyaasadda garanay waxyaalaha arintaas kamidka waxa kamida hadda heshiisyadan ay Soomaaliland soo gashay xilligii Siilaanyo dhamaanta dawladda dhex ku wada saxad waa arin xaqiiqo arin cadfad iyo sayfabudnimo iyo waxaas maaha waa arin cadeyntii waayo dhammaan dawladdi hore ayuu ku qanciyay horta Soomaaliland wishiiskii qodobadii lagu heshiiyay kamid ahaa in loo ogolaado in ay Soomaaliland maalgashi hesho in ay Soomaaliland dawladaha ay la gasho heshiisyo oo dawladda federaalka dawladda Xasan Sheekh iyo gudiyadii ku kulmayay magaalooyinka Ankara iyo markii lagu kulmayay Imaaraadka intaba waa la ogolaado ilaa Sheikh Sharif beena bilaabta waayo Siilaanyo Muxuu Saawi Sameeyay Siilaanyo waa nin yaani dulmaasi soo maray oo dawladdi hore wasiir ka noqday oo yaani qarbiga wax ku soo bartay oo dunku sidoo shaqeeyo wuxuu og yahay Soomaaliland dawladda sovereignty lama oo la aqoonsan yahay ma dawladda hadda dalka Taiwan la yiraahdo waxaan rabaa inaan tusaale soo dalka Taiwan la yiraahdo waxay Soomaaliland ka horeeyaan de boqolaal jeer bay ka horeeyaan hadda de Soomaaliyada dawladda marka Soomaaliya isku daro ka ciidan iyo hub badan oo ka dhaqaale badan lama aqoonsana waxyaalaha ugu badan ee investiga ee loo sameeyay shir oo galaaday ayagana ka suubsaday oo ka dhaadhacsaday waayo
Soomaalidu waa ta tiraahdaa waa halka ay tiraahdo moogtahay een waxna wala wadaleey waxna wala kaleeley marka wax laalay wixii markay noqoto foreign investment iyo markay noqoto foreign creations ama dulmasiyad han noqoto ama direct investment han noqoto ama han noqoto yaani dawlado kale oo saldhig la siiyo ama han waxaas oo dhan dawlad sovereignty leh oo madax banaan ayaa jaan goyn karta Soomaaliyana dawladda aan saa sameeynin waxay ka dacweey kartaa qaramada midoobay waayo Soomaaliya safiir baa u fadhiya qaramada erga dhanba qaramada midoobay u joogta oo qaramada midoobay Soomaaliya ku jirtaa dawlad taag daran hamar fadhido la ilaaliyo no sawma shaqeyso adigu sawma shaqeyso igad erga u joogta Soomaaliya jaamacad carabta erga Soomaaliya u joogta midowga Afrika erga Soomaaliya u joogta tan ee magaalada Geneva ee gudina cadeena xuquuqda insaanka erga u joogta anytime ee Soomaaliya si degdeg ah dalba karta waxaas oo uraa dawliguna oramaayo dawladda Kenya ba ilaaliyo iyo wax yarahan inagu aan ku qorno miidiyada oramaaye waa dawlad cod leh oo xubin leh wax allaale wixii codsata ee qaraar ay dal ay ka cabato madalkii ku sameeyay gacanta gaaleen ku sameeyay waa looga jawaabay xaq bay u leedahay oo shuruuc caalami ah jirto international law la yiraahdo international convention is waxdiyo caalami ah ayaa jira marka dhinaca siilaanyo barigaas guulo waaweyn buu ka gaaray dhinacaas marka hadii ay noqotay xilligan uu musabbixii madaxweyne musabbixii u talada hayo waxaad moodaa in uu musabbixii uu qaatay in ay Soomaaliland noqotay dal madax banaan oo runtii ay waxay go'aamkay doonto ay sameey karto laakiin inuu isku wado oo xataa de siyaasad inuu yaani waxyaalaha uga baahan yahay xamar oo wal isku baahan yahay xamarna wax badan bay uga baahan tahay Hargeysa Hargeysa xamar wax badan bay uga baahan tahay Soomaaliyo isku baahan tahay hal arinna aan idii sheego falanqeyn hore aan ku dareen waa idii sheegay mar walba aamanu naha gaadhey Soomaaliyo ayadoo baa isku xiran oo wada hadlas aamanu naha gaadhey qofka wixii doona ha loo sheego ama waxa doonta aaminsano ama halkay doonta caadifadaadu xamarto laakiin halkaas waa xaqiiq madaxweena farmaajana runtii iyo maamulkiisa waxa la gudboon in ay waxay ku yimaadeen shacabiyad inkastoo shacabku uusan doonan haddana rabitaanka shacabka ayay dhalinyaradii baarlamaanka u badneyd ay ku doorteen waxay u baahan yihiin marka waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed inay isku hayaan oo shacabkii Soomaaliyeed in aysan runtii aysan si kala irdhaynin oo aysan si kala fogeynin oo mas'uuliyad madaxtinimo dawlad macnaheedu waa dulqaad in ay dulqaad fara badan ay sameeyaan oo runtii caadifadeen iyo isgaragorayaan aysan sameen qodobka aan ku xurayo falanqaynta waxa weeye arinta Puntland oo ayaduna arinta ka hadashay oo sheegtay iyagu inaysan gudigan wada hadalka ah aysan taageersanaysan markaan ay soo dhaweeyeen qaabka loo magacaabayna aan lagala tashan runtii Puntland waxaan ororka lahaa waa maamul Soomaaliyeed isaguna jiray oo nabadgelyo ah oo runtii horumar badan uu ka jiro waa yacni wax badan bay Soomaalidu ibay ka sugeysay laakiin waxaad moodaa brii ugu dambeeyay madaxdoodu shacabku shacab aad iyo aad u wanaagsan oo dawladnimada jecel waxaad moodaa in madaxdi Puntland uu kala dambeeyay ay dawladnimada Soomaaliya ay la fudhun kashay ku noqday oo runtii ayagu hadirto doorka halkan uga furnaa Soomaaliland iyo dawladda federaalka wada hadalkooda wuxuu ahaa in ay ama dhaxdhaadiyaan oo dad ee Soomaaliya oo walaalahay ay dhaxdhaad noqdaan oo isku keenaan oo kala wada wadeeyaan inta marba la oranayo James Swan baa saayiri iyo Hebel baa saayiri garow ugu wada yeeraan oo wada hadalsiyaan oo ay isku soo dhaweeyaan ama ugu yaraan bal inaysan shar iyo khayr toona ku darsan laakiin anigu waxaan fahmi waayay Puntland marka ay leedahay in anaga nalama weydiin dawladdi dhex Puntland kama tirsano waa dawlad waa maamul goboleed koow dhulkii ay oran jirtay waxaan ku haysanahay oo waa kano in sool sanaag iyo buuhoodle baanu haysanahay waa kano aan ka talinaana deema ma kama taliyaan oo taas waa xaqi oo Soomaaliland ba dhulkii badankiisii joogtay marka doorka halkaas ay ka yeelan karaan ayaguna waa fajicso marka Puntland waxaa la gudboonayaa madaxweyne Saciid innin hadirto siyaasada dhinacan inkastoo mar aad uu sii ruqatay hadara siyaasada ku cusub oo Soomaalidu Soomaalida dambadan ka yeelan karo madaxtinimo dooni kara tahay isku soo dhaweyn iyo nabadayn baa laga rabaa ciidankan ee korrad iyo soo fadhiyay inaan wiilal badan oo halkaas ay martama ku dhiman ba ka door fiican in yaani aad si kale siyaasada door kale oo siyaasada aad ku lahayd ayaa jirtay oo dhinacan aad ugu lahayd laakiin doorkaasi Puntland suuragal kama aha marka waxaan dhigi lahaa in arintaas aad runtii aad dhinacan ka qaatan ayaan rajaynayaa qodobka ugu dambeeya wararka oo caalaa dhinaca dunyada dadka shaqo maala inta aan ku joojiyo falanqaynta ee dawladda dalka Turkiga ayaa wacad ku martay in ay haba yaraatay aysan dooneynin in ay u soo juudo dawladaha reer Yurub war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa ku sheegtay in dhaacaynta ugu badan iyo cadaadiska ka imaanaya dalalka reer Yurub ay u muuqdaan kuwo markaasi ka hanaajinaya Turkiga madaxweynaha ku xigeenka dalkaasi Turkiga Fuad Oktay goor hore ka hadlayay kulan ama xaflad loo soo qabanqaabiyay xuskii 45 guuradii guushii ciidamada Turkiga ee hawlgalkii ay
qaadeen si ay u badbaadiyaan dadka Turkiga ah ee Qubrus sanadkii 1973 oo ka dhacay 74 oo ka dhacay magaalada Istanbul ayaa waxa uu sheegay in aysan u jilba joogsan doonin arintaas. Wuxuu sheegay in wararka ka imaanaya midowga Yurub ama gudigaleeda the European Council ay yihiin ayuu yiri ku carqaladeynaya cilaaqaadka labada dal. Yurub ayaa ku hanjabtay in maalinta Isniinta ah ay obri ay qaadi doonto tallaabooyin kamid ah kuwa ugu adadka ee Turkiga saaran ayadoo laali doonta wadahadalada dhinaca aviation ama dhinaca hawada. Laajig ay yiraahdeen qoditaanka sharci darrada ah ee Turkigu ka wado ay yiraahdeen bariga badda militaryanka. Turkigu waxa uu sheegay inuu kor u qaadi doono xoojinta ciidamada halkaas ka jooga iyo maraakiibta dagaal, ayagoo sheegay in aysan ul jilba joogsan doonin dalalka reer Yurub. Waxay ka digeen in aysan dalalka reer Yurub aysan tijaabin dulqaadka Turkiga iyo xuquuqda ilaalinta xuquuqda dadka reer Greece. Waxayna sheegeen in Turkigu uu dhinaca isku filaanta military uu gaaray taamcilaydu aysan ahayn inuu cidna gardaraysanayo, laakiin ay tahay inuu badbaadinayo Turkida qursiinta, ayuu yiri Mr. Oktay oo asagu qudbad halkaas ka jeediyay ayadoo labada